سفرك مهشود حسن دل حراش يورب يو قبورها جودهان بحال قد اللي يري واحد لقو قرينا يو مكسو عادي واحد لقيا ما إنت سن وين وكلية كلا فحت هاي قبورنا ولا قدو هاي حسن نوا سفر لك واحد لقو قريو هاي وحي كان عي عالنات حافظ دانو أسوق دجو سدح مالن كهر مالمي كو أنا واحد مبوا وين الجدار أبو وحي كو جاها هنا gur mad xarar dheer ka yimid iyo mid jalaqsi ka tagay iyo ciladaan waa warayaan aragna markay casharadii aan 4 bil ka hor idin siin waxa kamid ahaa mashruuc weyn markuu meel ka dhaco siyaasadda xasan sida mashruuc kale lagu qariyo een hadii meel wax ka dhacaan dadka wada arkaya laakiin waa in meel kale wax laga furaa si taasi u duugowso oo tan looga hadlaa sababtoo ah hadda si aan ciil dheeri wixii ka dhacay loo arag een qabuuriga dadkii loo diray safarkiisana waa loo diray xasan markuu wuxuu sameeyaa markuu ciidan laayo ama uu saraakeel laayo waa safra mar walba u fiirsa ilaa kii galcad iyo budbud iyo misgawa iyo cows weyni iyo murugood iyo daaru nimco intaas waa asagu intuu dega bas ah ciidamada iyo hubkoodana lagu laay jiray maalinta wuxuu dhacaan maalinta ku xigta safar uu aada warbaahinta marka xagga tibilaheed waxay tibinayaan meesha la yiraahdo safarkiisa war soo dhawaada maalin wanaagsan janaalka reer hiiraan oo maalmahan iskama mashquuli weeye waad ogtihiin wixii caleer ka dhacay حسن wuxuu ku qariyay wax la yiraahdo safar meeshii la rabay inuu wixii ciidan ka yidho oo abaabulo oo la gurmado oo meeshii la tago xaaladu waxay maraysaa hadda in ay qabiilo soo gurmadaan oo jalalaqsina laga baxo ceel dheeran laga baxo wixii Soomaaliya ciidan lahayd iyo macala kuwa soo gurmana weelishooda markuu xaafadiisi ku dhameeyay ninka hadda haddana wuxuu u soo dhigtay dadka shacabka inay soo gurmadaan waad ogtihiin qabuurihiina waa la dhameeyay nag حسن مرك غبورة محوقضة حسن طلع يطت كمارا نند انت وحملة نك با نك النولة وحبا ودسنينا وعرب نابا نجا ماشي دسنين طل حراشة مرك غبورة خذو مرك يلقو يقين كوح حتى قواريش تلقو يقين غبورة الله خذو للسوف هاجو لباتو كوح حتى مرك أرجع جهاز صدا وحيلا صوري لقو كراس قبر الله خذو يموت للسوف هاجو صومالي كوح حتى أرجع جهاز صدا يكون نعين حسن واحد مدامرك فلك أرجع جهاز صدا laba kun iyo siddeeddii laba kun iyo sagaalkii lagula soo dirira ilaa hadda inuu asagu uu hawlay wado anigu xasan waxa dantiisa aan u sheegaa waxay tahay anoon cidna ugu darnaanin anigana dantiidu aysan ku jirin oo tiisa ka hadlaya waxay idhaahdaa war xasan oo qabriga qadii ciidamo soomaaliya leedahay ood laysa wax kaaga muhiimsan inaad reerkaada xalka keento maalin walba magaalada la burburiyaa waa adiga maalin walba meesha wiilasha lagu laayo waa adiga hubkii dayni daaq lagu keeno meesha lagu furtaa waa xaafadaada dadka isguba waa dadkaada soomaali meel iska dhig safaradan tirada badanna iyo mashruuc caarad mashruuc ku qarinaysid iyo filimaantaana masaajidada ka jelaysid iyo waxba kuma tarayso dirinta reerkaada dhex dhigo xalka keen 10 sano xataa waa lagu gudaraa ha kugu qaadato soomaaliya kale warkeedaba meel iska dhig soomaaliya kale maanta waa xaafadahaada caawi hayso oo markii wixii ciidan lagu ogaayo lagaaga tagay inta dhammaysay haddana milishiyaad iyo macawisleya maanta jalalaqsi iyo xarar dheere iyo madaxweyne saruur iyo ee kaaga soo diro waxaana maxwadii abar gidir baati la yiraahdo ama jifooyin hoosaba la yiraahdo yar madaxweynaha saruur marka haddii wixii dhaca gurigaada tahay haddii dadkii isdilaa dadkaada yihiin haddii ciidanka meesha lagu laayo meeshaada tahay adigana aad diyaarad iska saaranta haddana qabuuro la qodo waayo qabuuraha waxa loo qodo waayo marka waxay tahay ninkaanu isbitaaladii uu soo dhameey ilaahay kuma diida goobi waxbarashada uu dhameey ilaahay kuma diida afar jirdiinooyinkii iyo laamiyada uu fuqsaday hadda bacadlee xamar weyno maanta jijibi haya qabuurihii oo dhan uu qodo haya waa laba geeriya dadkii mar hore dhintay oo mataqaanay dadkoodii duugeen in maanta la yiraahdo hadana waad faagaysaa war meyd wax walba asigaa ka mudan qofka nool iyo qofka dhintay qofka nool uu isdifaaci karaa wuu carari karaa wuu hadli karaa laakiin qof dhintay in maanta lagu ciyaaro dhaqanada xasan sheekh ay ka mid tahay xasan sheekh marka waxa ka helayso taariikh madow siyaasiyiinta qaarna taalooyin waaweyna meelaha loo suraa taariikhda xusu qaarna markay dhintaan alla kuma naxariistaaba la yiraahda xasan sheekh maanta maanta soomaaliya waxay kala heraysaa idinka raba maalin walba naaga hoyneyso midiyaa taagan maalin walba ciyaala mudaharaadayo maalin walba isbitaalada daawac ay jiifaan uu dumin uu fuqsan maalin walba qoysas dan yar oo meel ka rara maxaa marka qofka lagu xusiistaa anugu marka laa ninkan waa keligii taliye aqli xun waxaa ka mid a keligii taliyaasha waxay sameeyeen Museveni oo kale markaad fiiriso ciidan iyo saraakiil badanay dhisaa dalka xuduudihiisay xiraan meelahan jayna iyo warshada loo dhisaa kasoo xariiftamaan dadkii wax u qabtaan filladana waa iska joogaan waa caadi laakiin kan ciidanka waa layn xaafad mishaano tiisa u geynaa meel kaleo soomaaliya ciidankeeda lagu laaya ma jirto markhaatihii soomaaliya ka tag ma jirto ciidanaa la laaya xaafadiisa
هو الله فرد حافديس قبورة الله خذ أسيق خذ مركز تاريخ مدونين كهار يسوى دتك مركز في المانتا حسن قرب قرتي يكو كتسمع إن كان ضلك عدو ليبتي والله بقول يتضبطني شرط حل بعني سومالي وقبي كجلنا أيق نفتر كود هذا قيام ولا ويدين يعني حسن كينان أو حسن مانتي دعوة دافن أو ميت دافن أو إسبتال دافن أو لام دافن كأجس يدرنا دنا وهر كيس حلك كين لا يانو مانو وربوح وزوج عليه حسن وغير كذا حلك كين غيرها كلا تنتو نعبي وحير طن ما أنت واحد إلهي ما هديسة واحد سيد حن ورخمة أمع إذا ما أنت اللي جيل وراح على هذا غير كلا على عين حسن يدي دنيه هني ريه بلو حسن يكح ما ينال الغيرة لكن ما أنت عدو حسن واحد كود لا يعين وهر كيس وخواريش راعي وما أنا والبلا بربرين وتعسيد ودي مالا تالو استفاع كرنا وما تعان له وحاطنا أيجي أنت صار تين أيجي استلايون ما أنت خواريش أرك اسكعلي كرنا وأيجي حاطنا حسن مركز Soomaaliya kala hadda asan bitigi karno hadda maanta garow iyo burcay argeysi iyo Soomaaliya fiisii lagu tagay rabaa iska ma tii karo wana wadankii uu dhaartay waxa uu muhiim sanalad marka Hassan reerkiisii oo isku duuban waqti kasta ku qaadatay inuu Soomaali u keeno yiraado reerkiigi markuu ka soo dhamaaday hadii ka dibi Soomaali laakiin qof kasto bilow aadana oo maanta Hassan dowladnimo uga sheekay lahaa wuxuu fiirinaa oo kaliya Hassan Soomaali cid ka yahay iya deegaanka oo Soomaali kiin intaas marka la fiiriyo marka wax ku soo baxaysa meel salaacsan dadku is dilaan ay is gubaan ciidanka lagu laa qaab daran jid la mar lahayn magaalo lahayn Albor lahayn iskuul lahayn ninkaas marka Soomaali kama sugaan ama barwaaqo ka dhiga gurigaada lagu qaymeyna haddii meel burbursan ka timid dad kale kama dhageysana haddii adigu boosh degan tahay qof kale kama dhageysana saran ku dhisa islaan sheekh islaantii soo qaawantaa ri wacdi lagama dhageysto xasawaa tabti reer wada dhar la ka soo jeeda Soomaali kala dhar u xiran u leh asiga qabuura ka dhamaala asiga meetidi fagaayo asiga dhaqan xumo diyaarad u raaco markii ciidan la ku qarinayo mashruuc ka kor fura leeyna ninkan maalinta la doortaa anigu arkay waxaan ku qiyaas guud hal mar aan wax fiiriyo waaga aan fahmay shaakadan in mashruuc lagu dad waxa ah hiiraan markii dagaaladu tuunito ka soo jireen shabaab badan la dilay waad ogeeday oo rukor wada saga jiray hiiraan ku niman qoslamay waxaan maatada caanaha loo kala meey dad wax suqulo oo maalin walba warbaahin soo tiriso oo meel qabsado oo meey baxti keenay aan mugt waxa la sameey jiray markaa xasan odayaal ku reerkiisa oo tuu lacagsi hotel ku sharaanay xiska qayb la jiraan si xawaalo guulo gaari shabab kale dilay loo qariya fiir dhaqanka noocaas ay yaqaanin hadda markaa wuxuu u rogay maadaama hiiraan marar xor laga dhigay shabab laga aboonin oo dad dir oo degay wuxuu hadda mashruuci ka dhigay ciidan oo qaada nurgooda weyna nurgood isbuuc walba la xureeyaa aragtay Soomaa TV qaranka wala socotaan isbuuc walba la xuree ila dad male waxa dhacay markaa nurgood ciidan geeyna ciidankii la jabsana subaxii diyaaradu raaca nurgood markaa dadkii ka maadlan madaxweynaha Soomaaliya soo gaaray maanta abdu waay madaxweynaha Soomaaliya soo gaaray Nairobi wax kale la soo tibina markaa tii kala la markaa ciidan kale qaada galcad u geeyna sidii ku dhacayso anu waxaan leeyahay markaa xasan war kale dadad meel iska dhig anu wax kale ku dhihi lahayn kuma ima harin wixii dantaada sidan kuugu sheegay waa ku daa wallahi wa billahi oo talla waxyaala xasan reerkiisa ku saabsan oo aanu ka hadlo waa ayaga dantooda iyo in wax qabsadaan ay dad Soomaaliyeed noqdaan mugi aniga dano iguma jirto anu markaa waxaan xasan dhihi lahaa anu warka soo koobay war horta bal juhdi gili ina jifada adoo ka dhalateen aad xurayso ayagana aad kala celiso taliyaashi kala celinay dilay intaas anigu kuma shaqali shidaalna iguma shuban maalin walba meesha ka banaan inaan iskuul dhisato inaan kuu sheego meesha kale ka banaan inaan Albert dhisato inaan kuu sheego meesha kale ka banaan magaalooyin dad joogan inaan yeelato meesha kale ka banaan qabajin iska dul qaado waxa soo dhana kuu sheego waxa soo dhana markii ay dantooda ta adiga ninka naagay wax loo baraa waa adiga ninka la doonsado tuuna tuuna faa waa adiga ninka ciidanka lagu dhaxlayna waa adiga ninka qabaarish raaca waa adiga gabdha hadda ceel dheer lagu birbireena rag difaac ama waxa soo dhana ka hadla waxa soo dhana guubaabay iga taamar xasan oo markii ama diyaarad iska saarnaa ama kasoo dhe ama waxaad rabtaa samay adiga ku taala laakiin Soomaali waxay fiirinayaa ninka madaxweynaha sheeganaayo qabuuraha qodaayo ninka madaxweynaha sheeganaayo reerkiisu isugu baan oo mulaas ka kufsana ninka madaxweynaha sheeganaayo reerkiisu ay geeda ku korhoydaan oo guriyahan ay qabayso saaxato sodon nin gumaysan waxa soo dhama markii isku soo duudu Yaasiin anaga ka akhri samaa ka badan cid war ka dhigaysan ma jirto waxa laga dhigaystaa marka gurigaada la fiirina adoo gurigaadu wasaq iyo jikadaadu wasaq tahay ma laamiga banaankaad nadiifin aad haaqi waa may hadaan markii guriyo salaamada adoo irida kamera aad aragto albaabka koro qashab ku daadadsan gudubna waa sida xasan markaa waa tabti xasan waxaan leeyahay markaa adiga gudaha iska soo hagaaji hiiraan iyo galgaduud hada diris kugu dhow iyo koofur galbeed xataa
kaaga ma baahna inaad ka hadasho sababto ah waa dad meel degan oo magaalooyin joogay oo amarad ah laakiin adoo reerka waxba ma hayso ilaahay markay ceel dheer inta ku dhimatay oo naxariisto dadka dhalinyarada iyo kuwa soo gurmanaya ciidankana waxaan leh war saddex sanaa maalin walbo jimcaha xaafadiisa ninkaa laydin ku laayaa aqliga maad laadiin saraakiilii idinka horrey iyo ciidamadii idinka horrey iyo askarti idinka horrey iyo dabaabaadka idinka horrey hal xaafad oo suu kasoo jeedaa laga soo qaatay aa lagu qaatay inta yaro harta marka lagu geyna marka lagu leh labaatankii kun oo waraab ku maqan aqliga maad laada war habartiin iyo islaamihiin iyo ilmihiin aad ka maqantiin waxaanun xurays maana waa filin xasanna waa ku tuugsada gacantaasa u taagan gaaladaasuu hoorsada nin marka raba inuu idinku tuugsado maalintii ceel dheer boqol ku dhimato inta biljinka tago waxay siya dhahay ilmaadeen reyaalo ilmihiinuna yinu ku agoontamin habartiini iyo aduugiina yana ku gablamin asugu waxa waayin qof dad lahoo haddii meesha loo qabto difaaca karaa wax lala qabtaahe dad ma taqaanay nimankiiba inta raaca meesha cidla iska noqoto markii shambil la joogo la seexdo inta lasoo weeraro wixii o dhan dam laga dhigaayo nin walba dantiisa ha aqoonsada anugu dhiilaayo ninkaan dowlad ma rabo hadduu dowlad rabo wixii sargaal ahayna ma lahayn wixii ciidan ahay hubkoodiina ma lahayn hal xaafadna kuma lahayn odayaalihiisa iyo waxgaradkiisa intu u yeeriya xildhibaanadiisa oo u dhiilaa waryahay ceebayna madaxweynihiana ummadda kale saanay u nooshahe xal degaanada ka keena laakiin xalka ma keenaan nin saasana hadda wuxuu qabanaa anugu ma ogin xasan marka waxaan lahay xildhibaanadiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo ganacsiyada odayaashiisa intu u yeero saanu waa ceeba waana la fiiriyo hayaa aan wax ka bedelnaha yirao dirinta ha dhaxdhig anaa ma oga hadda meel uu qabiilkiisu dagu tihi karo oo nabaduu ku hoyi karaa ma jirto meel usoo martay hadda dhusamareeb iyo maxaasa ugu dhow haddii xataa maxaas uu nagu imaanaa soo reerkiisa wato meeshaas abnigiisa ku sugay inuu reerkiisa kula sharaa xataa waa soo dhaweynaynaa ama hoteelada muqdisho inkasta in hadda abgaal degmo maanta xasan shaqa ay ku marti qaadaan aysan lahayn iyo meel lagu soo dhaweeyo dad joogaan oo maalin walba meel lasii ordaho lasoo ordaho lasii ordaho nurugooda la qabtay ceel dheera la qabtay ay tahay maxaas imaaw ama dhuusamareeb oo kusoo dhaweynaynaa reerkaadana la imaaw hii ceebaynahe tintiinu dhinac u xeerantana dheh la hadal ayaga ayagaa warkaaga baahan xasano waxaan kale iska dhaaf diyaaradahan asaaradda iyo qabuurahan iska soo xerkeyska.